marka aad u safarto dal aan dalkaaga ahayn waxaa laga yaabaa inaad la kulanto khataro fara badan balse gabadhan oo lagu magacaabo Kani On markii ay dib ugu soo laabatay dalkeeda hooyo ayay la kulantay khatartii ugu weyneyd nolosheeda marnaba ma aysan isdhaayin marka aad dib ugu laabato dalkaada hooyo sidoo kalena aad la kulanto dadkii aad jeclayd iyo faamilkaada ayaa la kulmi doonta musiibadii ugu weyneyd noloshaada dhacdadan ayaa waxay noqotay mid ay ka argagaxeen dadweynihii reer Malaysia iyo weliba dambi baarayaashii dalka Malaysia taasoo sababtay in xataa wax laga beddelo nidaamkii dowladda iyo weliba qaabkii loo waardiyeyn jiray goobaha ganacsiga muuqaalkeenna ayaan ku ogaan doonaa qisadan iyo qaabkii ay u dhacday oo weliba aad iyo aad u xanuun badan soo dhowaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhowaada saaxiibayaal muuqaal kale oo xiiso badan haddaba saaxiibayaal muuqaalka noo laay gareeya sidoo kalena videoga sii sheer gareeya si uu dad badan oo saaxiibadeena u gaaro ku soo dhowo channelka Binusa Kibro dhacdadeena maantay waxay noo qaadaysaa dalka Malaysia oo ka mid ah wadamada ugu quruxda badan qaaradda Aasiya sidoo kalena ay ku nool yihiin dadyow fara badan oo ka yimaaday dunida daafaheeda dalkan ayaa wuxuu caan ku yahay dalxiiska xayawaanada kala duwan iyo weliba goobaha quruxda badan oo loogu talagalay in lagu dalxiiso waa dal sumadiisu ay tahay nabad sidoo kalena ka mid ah wadamada ugu nadaafadda wanaagsan qaaradda Aasiya dalkii sidaas ahaa waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh sidoo kalena ugub ah horeyna aan loo maqal xitaa dadkii oo dhan ay ka yaabeen dhacdadan ayaa waxay ku dhacday gabadhan aad muuqaalka uga jeedaan oo lagu magacaabo Kani On waa gabar Maleysiyaana waxay dhalatay sannadii 1974 waxayna ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Aibo oo ka mid ah magaalooyinka waddankan gabadhan waxaa iska dhalay aabba Chinese ah iyo hooyo Hindi ah waxay ahayd saddex caruur ah midda ugu yar qoyskan waalidiinteedu aad iyo aad bay u soo barbaariyeen waxay ahayd gabar waxbarashada ku wanaagsan iskoolkeeda markii ay dhigan jirtay waxbarashada mar walba waxay ka gaari jirtay kaalinta ugu sarreysa hamigeeduna wuxuu ahaa maalin maalmaha ka mid ah inay tagto dalka dibaddiisa halkaasna ay ku soo dhammayso jaamacaddeeda taasina way u rumowday markii ay dhammaysay dugsiga sare faamilkeedu waxay u direen dalka Maraykanka qaasatan jasiiradda Hawaii halkaas oo ay ku diyaarisay shahaadada bachelorka ee cilmiga dhaqaalaha haddaba gabadhan markii ay ka qalin jabisay jaamacaddeeda waxay aaday gobolka California qaasatan magaalada Santiago hamigeeduna ma ahayn inay ku soo laabato dalkeeda hooyo dalka Maraykanka ayay waxay ka heshay shaqo iyo nololba muddo yar markii ay halkaas ku nooleyd waxay isbarteen nin dhalinyaro ah oo asalkiisu yahay waddanka China balse muddo dheer ku noolaa dalka Maraykanka xiriir ayaa dhex maray kadibna way isguursadeen halkaas ayay ka bilowday safarkeeda nolosha haddaba gabadhan oo aysan ka qasnayn ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay soo gaarto warbixin aysan ku farxin warbixintaasna waxay ahayd aabaheed ayaa waxaa laga helay cudurka kansarka welibana kansarka kelida ku dhaca hooyadeed waxay ogeysiisay in ay si degdeg ah u timaado dalka Malaysia markii hore waxay isku dayday ayadoo joogta dalka Maraykanka in aabaheed ay la soo xiriirto welibana ay ka warqabto xaaladdiisa balse xaaladdii ayaa waxay noqotay mid emergency ah waxayna noqotay in aabaheed la qalo welibana laga qalo cudurkaas kansarka taasina waxay keentay gabadhan in ay tikid soo jarato kadibna ay ku soo laabato dalkii ay u dhalatay ee Malaysia si ay xaaladda aabaheed ula tacaasho markii ay ku soo laabatay dalka Malaysia aabaheed ayay isbitaalka la gashay waxaana dhacday in lagu guuleysto qalliinkii aabaheed lagu sameeyey sidaasna uu ku caafimaado gabadhan in muddo ah markii ay la joogtay faamilkeeda waxay go'aansatay inay ku laabato dalka Maraykanka maadaama uu halkaas ku nool yahay ninkeeda ay dhowaanahan isguursadeen kadibna waxay buukin garaysatay tikidkeeda laabashada taariikhdu markay tahay 14 June 2003 habeenkii ay diyaaradda ku qorneyd ayaa waxaa dhacday gabadhan saacado ka hor inta aysan duulin in faamilkeeda oo dhan ay u waddo bannaanka si ay uga soo casheeyaan waxay tageen mool ka mid ah moolalka ugu waaweyn dalka Malaysia qaasatan magaalada caasimadda ah ee Kuala Lumpur moolkaas oo lagu magacaabo Bangi Star
halkaas ayay ka soo wada casheeyeen ayada iyo faamilkeeda. Waxaad uga jeedaan sawiraanta ayada iyo faamilkeeda in ay aad iyo aad u faraxsanayd maadaama waqti qurux badan ay la qaadanaysay faamilkeeda oo ay rabto inay markaas macasalaamayso. Dhowr saacadood ka bacdina waxaa go'an tikidka ay ugu laabanayso dalka Maraykanka. Haddaba markii cashadii ay dhammaatay, qaar ka mid a faamilkeeda waxay ku laabteen guryahoodii, balse waxaa soo haray ayada, hooyadeed iyo walaasheeda. Hooyadeed iyo walaasheedna waxay rabeen in ayada ay geeyaan ayraboorka si ay halkaas ugu macsalaameeyaan, balse intii aysan bixin ka hor, gabadhan baabuurkeeda waxay ku baakimatay moolkan qaybtiisa hoose, meesha baabuurta lagu baakinto, halkaas oo uu ku yaallay gareeshka baabuurta lagu dhaqo. Gabadhan ayaa hooyadeed iyo walaasheed u sheegtay in ay halkan ku sii sugaan, ayaduna ay baabuurka soo baxsanayso maadaama tikidkeedii xataa baabuurka gudihiisa uu ku jiro. Qaybta hoose ee moolka ayay u soo dhaadhacday si baabuurkeeda ay halkaas uga soo wadato, hooyadeed iyo walaasheedna qaybta sare ee moolka ayay ku sugayaan. waxaa dhacday 20 daqiiqo markii ay sugayeen in ay daahsadeen, kadibna taleefankeeda ay waceen. taleefankeedii wuxuu noqday mid aan laga qabanayn, fariin ayay u direen, loogama jawaabin. markii dambena taleefankeedu wuxuu noqday mid la damiyey. markaas waxaa dhacday hooyadeed iyo walaasheed in ay shakiyaan, kadibna waxay soo aadeen qaybtii hoose ee moolka, meesha baabuurta lagu baakimo. baabuurkeedii meesha ma uusan oolin, ayadiina way waayeen. waxaa dhacday 1 saac oo kale in ay ayada raadiyaan, moolka oo dhanna ay ka raadiyaan, balse way waayeen. markaas ayay waxay u yimaadeen maamulayaashii moolka, waxayna u sheegeen gabadhooda in ay ka maqan tahay. kadibna maamulihii moolka wuxuu fiiriyey kaamirada qarsoon ee ku xidhan aagagaarka geerishka. markaas ayaa waxaa la arkay gabadhan oo baabuurkeeda sii gelaysa in uu soo dabagalay nin dhallinyaro ah oo aan wejigiisa la garanayn. ninkaas ayaana gabadhaas wuxuu ku kaxaystay si xooga ayada iyo baabuurkeediiba. hooyadeed iyo walaasheed markii ay arkeen in la afduubtay gabadhooda, isla markiiba waxay la xiriireen booliiska dalka Maleysiya, waxayna u sheegeen gabadhooda oo diyaasbara in laga afduubtay moolkan qaybtiisa hoose, welibana geerishka. markaas ayaa waxaa dhacday booliisku in ay raadiyaan gabadhan meeshii ay jaaniyo cirib dhigtay, balse waxaa dhacday isla habeenkii gabadhan la afduubtay, qaar ka mid a booliiska oo baaraya baabuurta magaalada maraysay in ay la kulmaan baabuur uu saaran yahay nin dhallinyaro ah iyo weliba gabar aad u moodayso in lasoo afduubtay. baabuurkii markii ay celiyeen, ninkii dhallinyarada ahaa ayay waxay ku dhaheen keen liisinkaaga, gabadhana waxay ku dhaheen keen sharcigaaga. labadooda ayaa la fiirshay, gabadhu waxay u muuqatay mid ilmaynaysa. haddaba booliiskii markii ay fiiriyeen ID kaaradooda, waxay garateen gabadhan sawirkeeda. ninkii baabuurka waday ayayna ku dhaheen soo deg, balse halkii uu ka soo degi lahaa baabuurkii ayuu wuxuu ku kaxeeyey xawaare aad iyo aad u sarreeya, booliiskii oo dhan ayuuna dirdiray. xabado ayay ka daba rideen, sidoo kalena baabuur kale ayay ku cayrsadeen, balse wuu ka mirtay, bidhaantiisana way waayeen. booliisku markaas waxay ka reebteen sharciyadooda. ninkan ayaa booliisku waxay soo dhejiyeen sharcigiisa, wuxuuna ahaa nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Axmed Najiib, ninkaas oo u dhashay dalka Maleysiya. waxaana la sheegaa ninkan in uu ka shaqaynayay ayraboorka dalka Maleysiya, khaasatan nadaafadda diyaaradaha, welibana diyaaradda Malaysia Airline. sidoo kale waxaa la ogaaday in uu yahay nin xaasla ah, 2 caruurna ay u joogto, muddo dheerna ku noolaa caasimadda dalkan. markaas wixii ka dambeeyey, kooxaha dembi baarista iyo booliiska waxay bilaabeen ninkan in ay raadiyaan iyo weliba gabadhan meesha ay ku dambayso. habeenkii markii uu ka cararay booliiska, xabadihii booliisku ay ku tuureen mid ka mid a ayaa baabuurkiisa banjar ka dhigtay. kadibna waxaa dhacday isla habeenkiiba meel cidlo ah inuu baabuurkaas ku baakimo, asagoo taayarka beddelanaya, sidoo kalena gabadhan baabuurka shirkiisa ay ku jirto, welibana ayadoo ku qaylinaysa iyo caawiya, ayaa waxaa aragtay haweeney lagu magacaabo Aamina Isaaq, haweeneydaas oo ka mid a dadka muslimka ah oo deggan dalka Maleysiya. waxay isku dayday inay caawiso gabadhaas,
balse ninkan ayaa u hanjabay balse sawir ayaa ka qaaday taariikhda baabuurka waxayna u dirtay booliska. Ninkan ayaa markii uu lugtii beddeshay durbadiiba meesha ka kaxay baabuurkii iyo waliba gabadhiiba, waxaana la sheegaa isla habeenkaasba gabadhan inuu geeyay meel cidla ah oo ay ku taalay buundo dhisma uu ku socdo. meeshaas ayaa la sheegaa inuu gabadhan markii hore ku farxumeeyey kadibna uu dilay, welibana qoorta iyo caloosha ayuu tuuray uga dhuftay. sidaas ayaynu ku dhimatay. markii uu dilay kadib meel u dhoweyd buundada ayuu wuxuu ka qoday god aad iyo aad u weyn. godkaas ayuu ku riday meydkeeda, kadibna meydkeeda shamiito ayuu ku shubay. wuxuuna aaday meel subarmaarkada, halkaas ayuu ka soo gatay gaas. gaaskii ayuu meydkeeda ku bilbilay, ugu dambeynna halkaas ayuu ku gubay meydkeeda. baabuurkeediina meel buundada u dhoweyd ayuu uga tegay asagoo burbursan, welibana weli taayir ka mida taayirada uu banjarsan yahay. kadibna gurigiisii ayuu ku laabtay. waxaa dhacday maalintii ku xigtay maalintaas, taariikhduna ay ahayd 15 bishii juun. shaqaalihii ka shaqaynaya buundadan in ay dareemaan ur aad iyo aad u daran, kadibna waxay arkeen meeshan dabka lagu shiday oo welibana godka laga qoday. waxaa dhacday in ay booliska u waxaan shaqaalihii. booliskii iyo kooxii dambi baarista ayaa yimaaday goobtii, kadibna waxay godka ka heleen gacmo iyo madax bini aadan oo haraadi ah. gacmahaasna waxay u muuqdeen gacmo dumar. waxay soo qaadeen haraadigii meydkeeda, kadibna waxay u waceen faamilkeeda si ay u aqoonsadaan meydkan in uu yahay meydka gabadhooda. faamilkeeda markii ay arkeen xubneheeda waxay ogaadeen in gabadhoodii ay tahay meydkan la gubay. waxaa dhacday haraadigaas in la sii baaro, waxaana la ogaaday DNA-gii laga helay inuu yahay DNA-gii gabadhii lagu magacaabi jiray Kani On. sidoo kale baabuurkeedii ayaa laga helay meel u dhoweyd buundada. baabuurka kursigiisa dambe waxaa ku hadlaysnaa dhiig aad iyo aad u fara badan. dhiiggaas ayaa laga qaaday DNA-ga, waxaana la ogaaday in ayada lagu dilay baabuurka gudihiisa. haddaba maadaama booliisku ay hayeen ninkan ID kaarkiisa, waxay ogaadeen ninkani inuu yahay qofka keliya oo ka dambeeya dilka gabadhan. faamilkeedu aad iyo aad ayay u murugoodeen. gabadhan taxsideeda ayaa la qabtay, waxaana ka soo qayb galay dadweyne aad iyo aad u fara badan oo ka naxay arrinta gabadhan oo dalkii oo dhan qabsatay. dadkaas waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin dowladda madax ka ah, waxayna askarta ku amreen iyo booliiska ninkaas in si degdega loo soo qabto. waxaa dhacday 6 maalin ka bacdi gabadhan dilkeeda, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii juun 2003, in ninkan lagu soo dhigo gacanta. welibana waxaa la sheegaa xilligaas inuu rabay inuu aado gobol kale oo ka mid ah waddankan Maleysiya si uu halkaas ugu dhuunto, balse kooxii dambi baarista ayaa akhbaartiisa helay. gacanta ayaana lagu soo dhigay, maxkamadda ayaana la soo istaajiyey. taariikhdu markay ahayd 13-kii Sebtembar 2003, 3 bilood ka bacdi gabadhan dilkeeda. ninkan iyo looyarkiisa ayaa waxay ku doodeen in asagu uusan rabin inuu gabadhan dilo, welibana ayadu wax walba ay raalli ka ahayd. ninkan ayaa wuxuu sheegay sababta uu u yimid moolka, ayuu ku sheegay inuu raadinayay gabar aan gabadhan ahayn, gabadhaas oo horay ay u wada shaqayn jireen, welibana ayada uu xiriir kala dhexeeyey balse uu gabadhan ku qaldamay, sidaasna uu ku watay. sidoo kale looyarkiisa ayaa wuxuu sheegay gabadhan wax walba raalli inay ka ahayd ayadu. daliilna wuxuu uga dhigay arrintaas gabadhan markii ninkan iyo ayada oo baabuurka wata booliisku ay qabanayeen maxay baabuurka uga baxsan weyday. sidoo kale ninkan markii uu baabuurka lugtiisa beddelanayay haweeneyda kalena ay arkaysay maxay u baxsan weyday, ayuu maxkamadda ka hor sheegay ninkan looyarka. sidoo kale ninkan iyo looyarkiisa waxay sheegeen gabadhan inay ayadu wax walba raalli ka ahayd, sidoo kalena ay raalli uga ahayd ninkan inay la galmooto. haddaba gabadhan looyaradeedii ayaa difaacay, waxayna sheegeen gabadhan sababta ay baabuurka uga baxsan weyday inay ahayd maadaama gabadhani ay ku cusbayd waddanka, inaysan garanayn meesha ay joogto, sidoo kalena ay tahay qof dumara, xilligaasna aysan baxsan karin. sidoo kale gabadhan abukaatayaasheeda waxay soo bandhigeen ninkan surweelkii uu xirnaa habeenkii uu gabadhan kufsanayay, surweelkaasna waxaa laga helay
dhiiggeeda. Welibana markii la baaray DNA-geeda ayaa laga helay, taasina ninkan cadayn kale ayuu ku noqotay. Ninkan wuxuu sheegay gabadhan markii uu farxumeeyey in asagu uu iska fasaxay balse uusan dilin, dad kalena dilkeeda ay ku lug leeyihiin, taasina maxkamaddu kama akhrisan. Sidoo kale waxaa dhacday kooxaha dambi baarista inay soo bandhigaan ninkan baagaroonkiisa iyo wixii uu horay u samayn jiray, waxaana la soo ogaaday ninkan inuu ahaa serial killer dumarka faraxumeeya kadibna dila. waxaana la soo ogaaday dumar gaaraya 4 oo gabadhan ay ka mid tahay in uu faraxumeeyey, sidoo kalena uu dilay. ninkan wax walba ayaa ku caddaaday. doodaasna waxay socotay muddo 2 sano ah. ugu dambeyn sannadii 2005, gabadhan dilkeedii 2 sano ka bacdi, ninkan waxaa lagu xukumay 20 sano oo xariga, welibana waxaa lagu sii xukumay dil toogasho. markii uu 20-kaas sano xabsiga ku soo dhammaysto ka bacdi, sharciga Maleysiya ayaa wuxuu dhigayaa ninka markii uu faraxumeeyey haweeney 20 sano in lagu xukumo, balse haddii uu dilo 20 sano iyo weliba dil toogasho ah in lagu xukumo. ninkanna xabsigii ayaa sidaas lagu riday, waxaana la sugayey marka uu muddo 20 sano ah soo dhammaysto in haddana dil toogasho lagu xukumo. sannadii 2007-2008, ninkan wuxuu isku dayey dhowr mar in uu xabsiga racfaan ka qaato si uu dibadda ugu noolaado inta aan la toogan ka hor, balse dowladdu way ka diiday arrinkaas, waxaana dhacday dilkiisa in lasoo dedejiyo. taariikhdu markay ahayd 23 Sebtembar sannadii 2016, 13 sano ka bacdi gabadhaas dilkeeda, ninkan in lagu fuliyo xukunka qasaaska ama dilka, waxaana dhacday in tiirka la keeno, ugu dambeynna sidaas lagu dilo. markii la dilay kadib, maadaama ninkan uu ahaa nin haysta diinta Islaamka, waxaa dhacday faamilkiisa in loo geeyo meydkiisa si ay u duugtaan. ninkan xilliga la tooganayay 40 sano ayuu jiray, waxaana dhacday gabadhaas inay sidaa cadaalad ku hesho. faamilkii ay ka soo jeedeenna ay farxaan maadaama gabadhoodii ninka dilay maantana asaga la dilay. dhacdadan ayaa waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo dalka Maleysiya oo dhan caan ka ah. waxaana dhacday dhacdadan kadib dowladdu in ay wax ka beddesho qaabka loo waardiyeeyo meelaha moololka ah, waxaana dhacday in la kala saaro baakinka dumarku ay baabuurta gashtaan iyo weliba baakinka raggu ay ku baakintaan in laba laga dhigo mool walba iyo weliba meel walba oo dadku isku yimaadaan. dowladduna sharcigaas ayay wax ka beddeshay si mar kale aysan u dhicin dhacdadan foosho xun oo kale. qisadaanna waa qiso waxyaalo badan laga baran karo maadaama dowlad dhan nidaamkeeda ay wax ka beddeshay. halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkeenna. haddii aad soo gaartay qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kalena fiidiyowga sii sheergaray saaxiibo badan si uu u gaaro. haddii aad nagu cusub tahayna, waan ku soo dhoweynaynaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. ugu dambeyn, waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh, muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.